كلانتو وعنو ونعكسن دا وذي الحلقة مقالك تي في واحد كسر واتن برام شرط كنا قط بده برام مش كنا نكوي جدا نو حقيب كا مصطفى عقدر أمر كان هالشيء سقر سودية لا جاري تي بلف جيج جيجا ده هذا مر كان ليسكو رئيسنا يو محاك جرا إن دبرك وكتوك تبي أحمد ما دام ده قال له لسوق لا دحي أبي تكره ويسكو سر دوادين برس مر كان أبي يعقدر يا كلفو جاي وراكو جدا بيحوقه سيا نصح بيا لدين سوق بين دورنا وانو دلوا ده qodobada kale saxbiyaal ee barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socday yukrain magaalooyinkii ugu badnaa ayaa duqayme lagu burburiyey seloniski waxa uu ku sugan yahay inuu isaga cararay ukrein warbixinada ugu dambeeye saxbiyaaleegi doona aragtiyadiinawaa muhiim qeybta hoose ee comantiga ayaad inoogu reebi kartaan soo dhawaada haddii aynu ku bilowno xaalada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa maalmahan waxaa ka daaran yahay wararkii ugu dambeeya waxaana lasoo warinayaa intigree iyo sidoo kale cagjar kulamo hoose yeesheen mustafa cagjar waxaa la sheegay in safar hoose u dholka uu ku tegay deegaano ka tirsan gobolka tigre waxaana halkaas uu heshiis dheeraada kula siexday xubno muhiima oo ka tirsan maamulka uga sarreeya gobolka tigre laakiin waxaa la soo warinayaa in heshiisyadaasi xogo hoose la siiyey abiy axmed taas oo abii durbadiiba uu bilaabay in si toos a dhabarka uuga toogto mustafa cagjar cagjar iyo tigre colaad weyn ayaa ka dhexeysay inkastoo tigreegu ay soomaalidu aaminsan yihiin haddana labada maamul ee ugu sarreeya ayaa colaad ka dhexaysa waxaana la soo wariyey in ay t balf ku hanjabta hadda kohor in soomaalida meesha lagu arkay la dilo ama ay dili doonaan laakiin maanta sheekadu ay ka duwan tahay abi ayaa waxa uu rabaa in uu kala fogeeyo tigree iyo soomaali balse cagjar ayaa isagu laftirkiisa waxa uu rabaa in uu isku soo dhoweeyo tigre iyo sidoo kale maamulkiisa maadaama ay jiraan culeysyo siyaasadeed oo aad u ballaaran oo isaga dhankiisa waxa uu dareemo culeys dhanka abi axmed waxaana uu aaminsan yahay in abii markan uu ka fogaanayo maadaama abiy axmed u rabo qorsho uu ku deynayo cabdi moxamed cumar ilay waxaana la soo werinayaa in sii deynta cabdi iley ay sabab u noqon karto in cagjar uu si toosa saaxiib ula noqdo tigre maadaama abiy iyo tigre ay aragtiyo ka dhexayso oo ay aad isku nacib yihiin dadka soomaalida ee ku sugan jigjigo waxay aaminsan yihiin haddii go'aankan uu qaato ninka cagjar layidhaahdo in halis ay geli karaan dadka dawladdeegaanka oo ay jigjigo colaadii ka dilaaci karto waxaana arrinkaas baaq caalamiya ka soo saara dadka deegaanka waan usoo laaban doonnaa xooga xasaasi ah iyo warbixino kale oo ku saabsan xaaladda cagjar iyo kulanka yeesheen isaga ee tigre balse haddii yukrein aynu u weecna dhankeeda dagaalo culus ayaa ka socda bariga iyo koonfurta wadanka ukrain waxaana si aanu kala go lahayn usocda dagaalkaas halka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada taangiyada waaweyn lagu garaacaya kaabayaasha tamarta ee muhiim ku ah dad badan oo reer ukrainena waxa ay ku hayaan markan in ay xaalad qabow iyo mugdi ay u dhiman karaan ciidamada ruushka waxay sii wadaan iskudayada ay ku tijaabinayaan ama ay ku jibinayaan difaacyada yukrein taangiyada ee tababarka ee risaasta iyo madaaficda لحي لباتن دقمو عيال الدقيي او او دو مغالوين كبخمد يسيدو كالاف ديفا oo ka tirsan bariga wadanka ukrein ukrein waxay weerartay magaalada meertapol oo ah magaaladai straatiiji ah oo ku taalla koonfur bari ee ah dalkaasi maamulka ruuska ayaa waxay sheegeen in iyagu maamulkaay dhiseen weerar gantaalaha lagu soo qaaday la lana dilay laba qof oo shacaba toban kalena lagu dhaawacay halka duqa magaalada dibajoog uu kayahay magaalada uu sheegay in dad badani la dhibaateeyey kadib weerarkii ay ciidamada yukrein halkaasi ku qaadeen ciidamada ukrein ayaa weerarkan ku qaaday hotel ku yaala magaalada layiahdo kadifka oo oh, ay ku sugan yihiin xubno iyo kooxo gaar ah oo ruushka taageera gaar ahaan xubnaha muhiimka ah ee loo yaqaano wegner oo ah koox ay abaabushay dowlada ruushka kuwaas oo ka dagaalama qeybo badan oo ukrein ka tirsan iyo dalal kale oo caalamkaah saraakiisha ugu sareysa ammaanka ukrein ayaa amar ku bixiyey in la qaado tallaabooyin ciqaab ah oo ka dhana toddobaadyada soo aadan dadka culimmada ah iyo wadaadada ku sugan gudaha wadankooda taas oo qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah laanta kiniisadaha ee loo yaqaano ortodoska oo xiriir soo jireynalleh qaar ka mid a saraakiisha ruushka ee ka dagaalamaya ukraine kuma faraxsana madaxda sare ee milatariga iyo madaxweyne valadimir putin sababto waa fulin telida dagaalka nin wax ku qora ama nin wax dhibaataaa ka geysan ruushka ayaa la saadaalinayaa in ukrain uu ku sugan yahay waxaana hadda ukrein a wajahaysa caqabadii ugu balaarneed iyadoo bulshadeedu kala sars wayaa waaay ugu yeeraan howlgal milatrdagaalkaku ukreinooay bilaabeen februa sanadkan sababtoo ah walaaca ay ka qabaan heshiisyada nabadeed ee udheeeya kiyev iy gungos ruushatgeerowwakalada wararkaruhaaysidsoo iga reindekeda odasa ma shaqaynaysa kadib weerarkii ugu dambeeyey ee nidaamka tamarta ee gobolka ayaa sidoo kale la soo warinaya dhammaan kaabayaasha aan muhiimka ahayn ee odasa waxay ahaayeen koronto la-aan kadib markii ruushku isticmaalay diyaaradaha aanduuliyahal hayn ee ay ka qaateen dowladda iiraan si ay u garaacaan laba xarumood oo ama tamarta laga soo saaro taas oo ka dhigtay haldhibic shan milyan oo qof in koronto la-aan ay ukrein ku qabsato marka laga soo tago dagaalada dhanka diblomaasiyadda saameyn weyn ayaa jirta oo markii loo eego in xaalada ukraine ay wadamada yurub iinteda kale ay saameysay mareykanka ayaa mudnaantiisa <muchos> siinaya dadaalada lagu xoojinayay difaaca hawada ukreine madaxweyne jo biden ayaa usheegay madaxweyne valada mir zaloleski inuu diyaaru yahay inuu caawiyo xilli waliba mareykankuna uu garab istaag weyn u yahay ukreine intaay dagaaladu socdaan madaxweynaha yukrein laftirkiisa waxauga mahad celiyay bidhen taageerada iyo difaaca dhaqaalaha aan horey loo arag ee uwaa la garab taagan yahay tan iyo febraayo oo ah sagaal bil ka hor markii dagaalkuuu bilowday xogayaha mareykanka dhanka maaliyadda janet yellen ayaa sheegtay in taageerada washington ay siiso milatariga iyo dhaqaalaha ukrein ay dhantahay in ka badan konton bilyan lana tirin doono wax walba oo ukrain ku baxa madaxnaha turkiga dhankiisa rajab dayab ordogan ayaa madaxda ruushka ukrein kala hadlay heshiiska dhoofinta raashinkaee badda madow iyada oo labada dhinac ay raadinayaan isbedel saro u qaadaya dhoofintooda waxaa kol hore heshiis ay gaareen labada dhinac ay noqday mid fashilmay wasiiradda arrimaha dibadda ee midowda yurub ayaa waxa ay maanta ku kulmayaan magaalooyin muhiima iyagoo isugu dayaya in ay ku heshiiyaan cunaqabateen dhaalada in la saaro ruushka iyo sidoo kale iraan oo u dhaganta laba dhibic kow iyo toban bilyan oo dheeri ah oo lagu soo kordhiya hubka la geeya ukraine ma jiraan wax wada hadal oo nabadeed mana jiraan meel ay waa isugu dhammaanayso ama i ku dhammaan doonto colaada ugu dhimashada badneed yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida kooxda caalamiga iyo la taliyyaasha sharciga ah ayaa la shaqaynayay xelaalyaha maxalliga ee ku sugan magaalada kherson oo dib loo qabsaday oo ay ciidamada ukrein qabsadeen kana saareen ciidamada ruushka maalmihii lasoo dhaafay iyagoo ururinayay caddeymaha dimbiyada galmoodka ah ee lagu eedeeyay ciidamada ruushka safiirka ruushka ee moscow ayaa sheegay in qoyska boqortooyada britain waa lagula taliyey in aanu wax xidhiidh ah la sameynin safaaradda ruushka ee london sida uu sheegay wargeyska la yidhaahdo isfastanya kooxaha gurmadka ayaa ka shaqeynaya sidii ay u yareyn lahaayeen korontoyaraanta iyo qaybo badan oo ka mid ah ukrein kadib weeraradii ruushka gaar ahaan dekedda odasa badda madowow iyo dhanka kale ayuu yidhi madaxweyne falada mirseloneski iyadoo xaaladdu halkaas ay taagan tahay ayaa weli waxaa taagan isqabqabsi maaliyadeed iyo mid dagaal oo dhan walba ah waxaana qorshuu yahay in isbedello dheeraad ay sameeyaan dhanka kale waxaa bil laga joogaa markii ciidamada ruushka laga saaray kherson waxaana lasoo warinayaa in xaaladuhu hadda isbedelayaan jawiga wadanka ukrainna uu isku rogayo in ciidamadu ay awood u sheegtaan fariisimaha iyo sidoo kale goobaha istraatiijiga oo ay fadhiyaan ciidamada sanad ayaa kasoo wareegata laakiin nolosha magaaladu waxaa ku noolaa saddex boqol oo kun oo qof ka hor dagaalka waxaana weli uga socda dagaalka sidii caadiga ahayd in kastoo ciidamada wadanka ruushka laga saaray ciidanka ruushka ee ka baxay aayaa ka tegay wax kastaoo la yaable oo fool xun oo ay ku jiraan miinooyinka dhulka lagu aasay iyadoo oo madaafiicduna ay sii wadaan inay magaalada ku garaacaan goobo cusub oo laga qoday webiga danebro sida ay sheegeen saraakiisha ukreine maamulka gobolka ayaa sabtidii sheegay in duqeymo dhacay bishii lasoo dhaafay ay ku dhinteen koow iyo afartan qof u ku jiro cunug iyo sidoo kale dad kale oo aan waxba galabsan jimcihii oo keliya sida laga soo xigtay xiriirka maxaliga ee warbaahinta dadweynaha ee sasbalain loo yaqaano ciidamada ruushka ayaa lixdan isdeed jeer ku garaacay gobolka madaafiici waaweyn tangiye iyo gentaalo dadaalka xanuunka badan ayaa sii socda si loo helo dareenka caadiga ah sida ay dadku aaminsan yihiin waxaana socdo xaalad lagu cirabtirayo dhibaatooyinka bahsan ee ka taagan waddankan guddahaan saxbiir halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamij ureedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono waa bahda barnaamijkoodaleh nabadgelyl naba